kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageeray hadal bishii 8-deedii oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in dawladda Soomaaliya ay u mahadcelinayso Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Dr. Xabeeb isla markaasina la siin doono dhul uu ku xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee doktorku gacanta ku hayo taasoo dhiirigelin u noqonaysa waxaana ka qayb galay kulankaasi mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxda ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir ururada dhalinyarada odayaal waxgarad iyo sidoo kale abwaano Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Dr. Xabeeb oo ugu horeyntii hadalka jeediyay kulanka ayaa waxa uu aamann iyo bogaadin u soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu ka codsaday inuu fuliyo ballanqaadkii uu sameeyay maalinnimadii Jimcaha hadalkii qiimaha badnaa uu soo jeediyay madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo ahaa in Dr. Xabeeb uu xaq u leeyahay in la siiyo dhul uu ku daaweeyo bukaanada qaba cudurka dhimirka. Sideeda May 2015 haddaan nahay Xabeeb Malta Healthy Foundation waxay noo aheyd taariikhdii loobana. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo iyana ka hadashay kulankaasi lagu taageerayay madaxweynaha jamhuuriyadda hadalkii ka soo yeeray iyo waxqabadka Dr. Xabeeb ayaa waxay ku amaantay doktorka oo shaqaranka uu hayo oo aysan jirinin wixii hadda ka horreeyay dawladda ku garab taagneed waxaana soo jeedisay in uu mudan yahay in dhul lagu caawiyo. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo Dr. Xabeeb uu sameeyay ummadiisa tabarucaadka geeska gees maanta aad ka wada markaati kacdeen oo aan ku koobnayn deegaan gaara iyo tuulo gaara ee Soomaaliya inta ay ka jirto adduunyada meesha ay kaga dhacdo ama ay maaragtay ku tilmaamantahay geeska Afrika meel uusan lugtiisa geyn ama uusan wax ka qaban aysan jirin. Waxaan qabaa marka munaasabada maanta oo ku wajahan dhulka abaalmarinta uu madaxweynuhu u siiyey isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xubnaha hore ee wasiirro u soo noqday sida wasiirkii hore ee wasaaradda tan warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo wasiirkii hore ee hawlaha guud Dr. Ayso Nadiifa Maxamed Cismaan ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda waxaana ay taageero u muujiyeen Dr. Xabeeb iyo hawsha uu hayo iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ballanqaadkii uu sameeyay iyagoo markaasi ku dhawaaqay inay ku taageerayaan lacag dhowr kun oo dollar ah sidii dadka dhimirka ka xanuunsanaya wax loogu qaban lahaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa oo weliba idin ballan qaadaynaa inaan ku dabagalno dhulkaasi sidii looga heli lahaa amarkii bixinta waa bixiyey, laakiin cidu uu amri lahaa oo gudoomiyaha gobolka ah in siduu u bixin lahaa aan ku dabagalno aynu u harin oo Dr. Xabeebna uu arki lahaa madaxweynaha sidau ugu dhaqsiyaxa badan. In ummadda Soomaaliyeed laga daaweeyay u baahan tahay takhaatiirta wax fahantay ee heerka hadda gabadhaas ay maraysan inay ku soo noqdaan oo arrimahaas tababaro badan ka bixiyaan waa rajaynaynaa. Annagu ka baarlamaan ahaan arrimaha bulshada waa ku qasbanahay, marka idinkaan idiin matalnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii meesha loogu sheegay hadalkii ka soo yeeray isugu sheegay waa dignaanta waa looga fadhiyaa taasi in ka badan ay Soomaali u baahan tahay maanta. Haddaan ahay dhibaanada Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu xantaa fulay xankiisa ma mooge mooshiday wadaan dowladun bay ridaayaan dowladay dhisaayaan dhibaanada Soomaaliyeed iyaguna waxaan leeyahay shacabkiina baahi badan ay u qabaan wax badan ay u baahan yihiin inaad ka hadashaan oo aad ka doodaan oo sharciyo ka soo saartaan lidina rabaa. Waxaan rabaa haddaan nahay dhibaanadii intii kale dadkii nagu horreeya sheegay ma rabo warkii inaan ku noqdo, laakiin haddaan nahay dhibaanadii qaranka waxaan ballan qaadaynaa arrintaa maanta intii ka dhacday waxaa jira guddi aabilsan baarlamaanka ee quseysa. Waxaan ku xumahay in wasaaradda caafimaadka maanta wax representative intii maanta ka jooga, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan u gudbino guddigan oo quseyso ee caafimaadka u qaabilsan xildhibaanada baarlamaanka guddiga ku kala jira guddi ee arrintan quseysa jiro. Marka lixaana marka xildhibaanada lacagna haystaan dad iska caawaya shaara ku shaqaynaa lixdeenna 3,000 doolar aan ku keeni doonaa waxwarcaada marka xildhibaanada waan ku aadan waana ka tashanay kulayga barnaamijka CA marka kulay sababteen waa intaas.
waxaan diyaar unaa wixii kalon kula qaban karnaan kula qabanno afartan sideeda saacadood oo ballan qaada jinsun waa kala shaqaynaynaa waana garab taaganahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 8 bishan maalinimada Jimcaha dadka kala hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dawladdu ay dhiri gelinayso hawsha wanaagsan ee uu hayo Dr. Xabeeb isla markaasina uu mudan yahay in dhul lagu taageero dawladduna arintaasii ay ku guda jirto. Ahmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.